madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa xariga ka jaray dhismaha guriga wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee Puntland. Warkan waxaa magaalada Garoway nooga soo diray wariyaheena Cabdifitaax Cabdullaahi Faarax. madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda haweenka Puntland magaalada Garoway. Xaruntan oo laga hirgeliyay halka ay degan yihiin inta badan wasaaradaha Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xarigjarkeeda wasiirka haweenka Puntland, wasiirka howlaha guud iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland iyo hay'adaha kale ee baahwadaagta yihiin wasaaradda haweenka. wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay dhismaha xaruntan iyo inta qaybood ee ka kooban tahay. Muddo badan ayaa lagu hawlalaa sidii guriga loo hirgelin lahaa dhismihiisa. mashruucan gurigan lagu fuliyey hawshiisa waxay soo bilaabatay 2012. intaas waa meereysanayay. maantay ahaatay inuu hirgalo oo dhismo. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mudane madaxweyne. gurigan waxaa iska kaashaday dhismihiisa hay-adda la yidhaahdo UN Habitat, wasaaradda haweenka oo qeyb aad iyo aad aan la inkiri karin ka qabatay, iyo wasaaradda howlaha guud oo farsamada iyo injineerinka iyo dhismaha loo xil saaray. dhammaan waa guulaysteen saaxiibadii hawsha islaha iyo hareeraha hayay. gurigan wuxuu ka kooban yahay 22 xafiis, 15 musqulood, 1 istoor, 1 kafateeriya, hoolkan hadda aan fadhino oo shirarka, 1 qol oo daycare ah, 2 qol oo midna matoorka loogu talagalay midna waardiyaha, iyo masjidkii ilaah lagu caabudi lahaa. Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin, wasiirka haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska ee Puntland, oo ka hadashay furitaanka dhismaha wasaaradda haweenka, waxay sheegtay in wax badan ay wasaaraddu ka qabatay dhanka horumarinta arrimaha haweenka. gurigan sida hore loo sheegay xafiisyo badan buu ka kooban yahay. waxaan xoogga saarayaa inuu leeyahay meel caruurta lagu hayo, meel hooyada shaqaysa ahi aysan dareemayn in ilmaheedu dayacan yihiin, in ilmaheeda ay keensan karto xaruntii iyadoo shaqadii ku jirtana uu qalbigeeda degan yahayna ka warqabto xaaladda ilmaheeda. waxaa jiro intaa dheer inaanu samaynay xafiis dheeraada oo bilmatalan hooyada markaa umushay ay naasku ku nuugsan karto ilmaheeda. mudane madaxweyne, mudane yaali marwooyin, wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska waxay kaalin lixaadna ka qaadatay dhammaystirkan quruxda badan, iyadoo dadaal lacageed iyo mid maskaxeedba gelisay si ay daartu u noqon lahayd mid ay u dhammaystiran yihiin. agab walba oo shaqaalaha wasaaradda u fududaynaya inay si dhib yar ugu adeegaan bulshadooda. gabagabadii madaxweynaha Puntland ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee guriga wasaaradda haweenka. runtii maanta waxaan halkan ku aragnay dhismaha halkan aanu ku daafurayno ma jiro ilaa hadda kuwa soo socda baa dhici kartaane in dhisma la mid uu jiro. waxaa ka muuqda juhdiga galay, waxaa ka muuqda hufnaanta lagu dhisay, waxaa ka muuqda dadaalka. taas maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa hoggaanka dumarka inay ka daacadsan yihiin, ka waxtarsan yihiin, ka musuqmaasuq yar yihiin ragga. raallahada ragga waxaa la rabaa marka waxaan maqalay halkan uu bool simka ka sheegay in 188 golaha deegaanadu ay yihiin rag, boqolkiiba 20 oo dumar iyo nasiib darro waa ka xumahay. laakiin anigu si kala u dhigayaa isagoo anigu cadaalad darro uma arkee, waxaan u arkayaa haddii 88 laga dhiga dumar, wax wadar wanaaga iyo isbeddela dalkeena ku samayn lahayn banaamijsana runtii. Cabdifitaax Cabdullaahi, Kalsan TV, Garoway.